المرأة إن حوينها دولة ديانك الصومالي ده مصطفى عكسر أهانا تشاتشوسكي يتاتشو أصفة دولة ديانك الصومالي ده وعدي إلي كعيري مغالا تشتيا أيا عدي إن حلقي وابي إلي يمد حزبي بي بي مامولا ديان لغا لغا أنسحيني إن وابي أحمد حار عنسيي آلم فرح أفاينك قولها فدريشن كي دلك إتوبيا iyo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cabshir kadib markuu aabihii ka dareemay inay meel marinta xisbigan ka cagajiidayaan isla markaana uu arkay inaysan Soomaalida ka dhaadhicin karin sidaas la adligeedna uu koobo xar ah khasab ku siiyey Aadan Farax kadibna uu Mustafa Cabshir u yeedhay isna uu fijaan xar ah dirqi ku siiyey isagoo aabihii dhinaca Mustafa istaajiyey afar askari oo xoog xoog badan oo ilaaladiisa ka mid ah. Intaasoo keliya kuma koobnayn sheekadu ee labadoodaba intuu qaawiyey ayuu garaacay, waxaana laga duubay muuqaal midda mar ah iyagoo xar cunaya iyo iyaga oo qaawan oo la garaacayo labadaba. Cabdiqaadir Bisle wuu dul marayaa sheekada oo usha kuma uu dhufanayo, laakiin marka aad duxdo sheekada iyo qaabka uu sheegayo waxaad ogaan in waxa uu ka hadlayo yahay inuu aabihii xaar cunsiyey Mustafa Cabshir garaacay qaawiyey oo uu haddana muuqaal ka duubtay, taasoo ka dhigan inuu kal jabinayo ogolaysiinayana meelmarinta xisbigiisa iyo qorshaha madhamar si ay uga dhaadhiciyaan Soomaalida. Markii uu Mustafa Cabshir ka yimid aabihii isagoo fijaan xaar ah la soo logsiiyey, waxaa hoteelka hortiisa ku sugayay Cabdiqaadir Bisle sida uu sheegay. Markii uu gaariga kasoo degayna wuxuu Cabdiqaadir Bisle ku yidhi, qolkaygeegee, kadib markii ay qolkii tageenna waa sida uu Cabdiqaadir Bisle hadalka u dhigaye, wuxuu ku yidhi, wariga ma taji, maxaa kugu dhacay war maxaa kugu dhacay? Markii uu yidhina wuu garaacay, wuu dilay, wuulay sumeeyey oo cunto sumaysan ayuu keligayo hordhigay oo uu keligay lahaa cun, wuxuuna garabkaga istaajiyey afar ilaaladiisa ka mid ah oo aad u xoog xoog badan. Cabdiqaadir Bisle sida uu hadalka u dhigayo wuxuu isugu daray liin iyo waxyaabo kale oo uu ka matashiyey Mustafa Cabshir xaarkii lagu soo cunsiiyey madaxtooyada Adisababa ee Arab Kiilo, keligiina ma ahayn hogaaminta ka socotay dowladda deegaanka Soomaalida ee heer federaal iyo heer dowlad deegaan ee waabiyi xaarka cunsiiyey, laakiin waxay ahaayeen kooxay ka mid ahaayeen Maxamed Saale, madaxa xarunta dhexe ee B B ga Soomaalida jigjiga, Cabdiraxmaan Hurre, wasiirka xafiiska horumarinta biyaha, Aadan Farax oo ah afhayeenka golaha federaalshinka ee dalka, iyo madaxweyne Mustafa Cabshir. Bal haddaba dhegayso oo dhuux sida ay sheekadu dhacday. Odayntii la socotay waxaa lagu yidhi iska taga, isagii baa lala hadhay, annaga soobeynina taga baa lagu yidhi. Staffkii iyo gawaaridii wixii dhan waa laga soo saaray meeshii, weytmigistigii waa laga soo saaray. Mustafa meesha ku hadhay, Mustafa kolkuu meesha ku hadhay, wuxuu naga maqnaa 3 saacadood. Wiilashii staafka waa yimid, way ii sheegeen, waana la soo eryay, saasay wax u dhaxmin waaday. Okay, anigu waxaan hor istaagay hoteelka aan degreen baan horistaagay muddo 2 saacadood ilaa 3 saacadood ku dhawaad, anoo hoteelka hor dhaqaaqin oo taagan. Buu yimid Mustafa oo ordaya, gaari baa waday, 4 ninna way la socdeen. Isagoo xaaladda markaa uu ku jiray inaba aydin ku tilmaamaynin macnihii, yani ma qiyaasi kartaa xaaladu xilliga ku jiray. Xaqiiqatan qolkii geey ugu celceliyey, waxaan raacnay liftigii, nimankii wadiyey gaadigii wada way tegeen, waxaanu tagnay qolkiisii. Wuxuu waa laysoo sumeeyey, sun baa laysiiyey, iga ma tajin wuud. Waa siduu Mustafa igu yidhi weyaan, xilligi baan leen maxay, waxbaan isugu dardaray, waxbaan caabasiiyey, xilliga aan meesha ka matajiyey oo meesha aacada u hayey, war maxaa dhacay? Waan ku wixii waa laysoo dilay bu. Waa hadalku ugu yidhi Mustafa isagoo aad u rafirfan buu ugu yimid. Wuxuu yidhi waxaa lagu sameyn caawa ma jirto, waxaa intaa iga darray
cunto aan arkayo inay sumaysan tahay buu cun ilahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu lahaa cun bilaa un bilaa un anii akhliga saliimka waan yaabay mo waxaan uba stechi maadaama anu aan aqoon u lahay isaga wax badan ugu soo jeeday stechi baa kurota stechi inaga aan hadlaynay wuxuu yidhi bilaa un bilaa un inama cunin isagu nimanna afarina way garab tagnayeen isagoo indhihu aada u cas yihiin un bilaa un cun ugu celinay okay waxaan kuri cuntada gartee ka hor maxaa dhacay ma kama sheekayn kara bu wuu yaro rafifan yahay waxaa ka muuqataa inaba caadi maaha xaaladdu ku jiro almuhim adugu wax sunana ma jirin wax kale lama jirin kulley dee nin lasoo jugeeyo buu ahaa almuhim muhiimadda markaan nin sheego nin lasoo jugeeyey buu aniga ii yimi waa madaxweynihii deegaanka ee idinka maanta madaxweynaha idin ah horta waa ninka noocaasa dhaqankani waa miday caan ku yihiin qolyaha sirdoonka etoobiya si ay ugu kabjeeyeen mas-uulka ay rabaan inuu kabakaad u ahaado iyo cidda ay rabaan inay fikradooda ku qasbaan ama ka helaan xogo ay u baahan yihiin. qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda mustafa cabshar ayaa la sheegayaa inay qayladhaan u dirsadeen dalka jabuuti si ay halkaas dhuumaal uga baxaan iyagoo adeegsanaya shaqsiyaad dowladda jabuuti ka mid ah oo ay rabaan inay ka tallaabida xadka etoobiya gelidda iyo kadhoofka jabuuti intaba u fudaydiyaan. haddaba xubnihii ay hawshaas ka howlgeliyeen toddobaad ka hor ayaa shalay ku soo jawaab celiyey waa sida warku nagu soo gaaray, waxayna u sheegeen inay soo salaxeen waddadii ay mari lahaayeen iyagoo isku afgartay qaabkii ay etoobiya uga bixi lahaayeen una geli lahaayeen dalka jabuuti islamarkaana ay uga sii dhoofi lahaayeen. dilaaliinta iyo mangadmariyada shaqadaas kala tuuraya ayaana loo caddeeyey in lagula gorgortamay lacag xaddhaaf ah si ay mar un etoobiya uga saaraan wasiirada haddii ay taas ku guulaystaan oo nabadgab lagu geeyo jabuutina inay u laba jibaari doonaan kharashkii heshiiska. laakiin ilaa uusan qorshahoodu fashilmin oo laga saaro dalka etoobiya lagana sii dhoofiyo jabuuti. ciidan laba xayl ah oo ka soo goostay galbeedka gobolka city iyo aagga xuduudda deegaanku la leeyahay canfarta ay dagaaladu ka dhacay oo watay laba gaari oo FCR ah ayaa xalay soo galay magaalada Jijiga kadib markay u adkaysan waayeen dayaca iyo darxumada la balay iyo dahdilka gaajada oonka iyo haraadka. markay ka soo baxayeen galbeedka gobolkaasi city ee ay gaadiidka soo fuulayeen waxaa isku dayay inuu hor istaago komaandarka ciidanka oo timishuu la yidhaahdo, balse nasiib darra uu hor istaagi waayey kadib markay qoryaha u furteen ee xaaladdu ku sigatay inay faraha ka baxdo oo uu dagaal ka dhex garxo. markay ka soo baxeen aagii ciidanka wuxuu komaandarkii ciidanku soo wargeliyey taliska ciidanka ee magaalada Jijiga. kadib ciidankii goostiga ahaa waa lala soo hadlay, nasiib darrase waa ka diideen. intii ay dhexda ku soo jireen goob kasta oo lagu hor istaago awood ayay ku soo dhaafayeen, ugu dambeynna sidaas ayay Jijiga ku soo galeen. haddana markay Jijiga soo galeen ayaa lagu yidhi dib ugu noqda goobihiinnii, balse dhagaha ayay ka furaysteen waxayna sheegeen in amarkan amarkii ka horreeyey ee taliyahooda oo ay markaasi la joogeen ay ka diideen iyagoo ku sugan galbeedka gobolkaasi city iyo fadhiismahoodii. ugu dambeyn ciidankii oo gadoodsan waxay ilaa haatan ku sugan yihiin magaalada Jijiga, cid ay ka amar qaadanayaanna ma jirto, waxaana ciidankan wata laba shaambal oo nabaarkii ah. haddaba waxaan ciidankan ku wargelinaynaa inay go-aankoodan ku adkaystaan ilaa inta xuquuqdooda loo dhammaystirayo. sidoo kale ciidamada kale ee deegaanka waxaan faraynaa inay ku daydaan geesiyadan bareerahooda qadaystay ee diiday dahdilka ciidanka lagu hayo, haddii kale sidaasun bay u wada dahdilaan oo xaalkooda u dayacnaan. xubnaha ka midka ah saraakiisha ciidanka ee rabay inay ka argoostaan dhibaatadii uu maxamed xaashi tuur u geystay
ciidankana waan soo dhaweynaynaa, waxaana ku boorinaynaa inaysan ka labanlabaynin ka argoosiga maxamed xaaji tuur.